dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم وحنا نوجد شفت كينيا لطرمنات كنا عشان كي بسعودي ولي مركا إن وحنا نوجد بين عشر كينيا لبعض chapter كا induction كا مركا وحنا نسلا سوق هذا نه chapter كا induction كا هذا عشان كا إن conditions كي كوي بعد بين شرحناي اللو بحنا سيد دبل لو هلا إن conditions كي لبعد بينك وجد بيني وحنا صارش إن conditions كي لبعض واحد دب كلا لنا يوحوها electromagnet electromagnet كي مركا صارش هيكناي electromagnetka waxaan soo sheegay markaa waa xawayan waa xasuud dabaysan marka maradii xasuud ama coilka ay dab leedahay ama silku dab leeyahay wuxuu dhaqmayaa sidii birlabta caadiga ah u dhaqmaya magnetic field la isku yeelanaya polarity caadi u yeelanaya north pole iyo south pole ban yeelanaya marka birlabta field la iska caadi ahayd birlabta kale ayuu yeelanaya saadraad uu xodigaataa why were condition keenay labaad marka condition labaad waxa loo baahan yahay in electromagnet electromagnet kiba halkan soo qaadanay marka electromagnet kiba soo qaatay aan sameeyay dis electromagnet electromagnet kiba kan sameeysano waa kale electromagnet keenisa electromagnet kana ma kan sameeysano jihadi dabkeenu calaamadsan dhaarashka karaan markasta oo coil la soo yar lagu sawiro waxa sameeyneysa intana talaabo qaadin horta weyn dhaarasho karadka calaamadsan dabkuna waxaad ku soo reetay form 3 inuu ka tago from positive terminal to the negative ilaa dhaarasho karadka calaamadsan mishiig kartan polarity ee terminalka si yeelanayo way waxa laga soo saaraya wax kale ma aha waa dhaarasho karadku u raacay ka soo saaraysa inta badan marka jihadi dabkan horta calaamadsanayna jihadi dabku wuxuu ka tagaa plus ku tagaa marka switch ka la shido dabku wuxuu ka tagaa from positive to negative marka raac dabka raacad ugu soo socdo halka marka marayo mar dabka marka soo socotid imika waa ka waan soo socday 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 dabki baan soo raacay halka marka marayo hadii xadhigu dusha ka maro dusha saw maro dusha haduu ka maro ba halkan uu ku dibeeyo xadhigu dusha ka maro oo halka xadhigu ku muuqdo dabka saraad u raacaneysa dhamaan aaruga saraad u raacaneysa hadii laakin xadhigu halka ku muuqan waayo oo xagga dambe ka soo maro oo bahashan ka qariso uu ku duuban yahay oo xagga dambe ka soo maro saas uu soo dhacaya xariigu soo raacaya marka dabka hoos bad ka soo raacaneysa hoos hoos iminka kan bal hadoo fiirsada xarigi uu ku muuqdaa dushu ka maray dusha mana dusha ka marayna dabki sara wada raacay dhaarash karta xasameysa waa upward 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 mar hadii dhaarashka karadka aad u sameysan coil ku sameysan jihadi dabka bis waxaad ku helaysaa polaritygiisa qabso uun oo farahaaga kuwa waxaad u jeedisaa xagga dabka u socdo markaa saad u qabsanaysaa ama kor baad u qabsanaysaa sida ama hoos marka iminka inaka keenan markaad eegtaan dabku suu raacaya kor kor buu raacaya kor u qabso kor ma qabsatay suulku bartu eego suulkaagaas halka eego suulku ayaa north pole markaa saasaan oranaya suulku xagu eegaya waa bartan this is the north pole ama this is the south pole marka birlab caadi uu noqonayaa magnetic field aan iska leh field aan iska caadi ah leh oo field aan iskeedii ka tagayaan from north pole ka baxayaan south pole kay toos tagayaan bay noqonaysaa hadaba electromagnetka noocaas ah hadii aan soo qaado conductor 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 baan soo qaaday conductor baan electromagnetka agdhigay conductor baan agdhigay taa adeer wuxuu xodigaataa electromagnetkani waa birlab caadi ah oo field aan isla leh magnetic field aan isla leh marka birlab ama conductor aan agdhigo conductor caadi aan agdhigo ee aan dabka switch ka shido magnetic field aan iska electromagnetic dii waxa jarayaan conductor kiba jarayaan way geliyaan dii jarayaan ma kad karayaan conductor kiba magnetic field aan iska dii conductor ku dabaysmaya ila field aan isba soo galay field aan iska soo galay guuyidi conductor ki dabay qaatinaya way waan baxti switch ki field aan iska dib soo jarayaan dana waa shiday way sii jarayaan waan baxti way soo jarayaan conductor ki field aan isba jarjaray ma qaa sidii ah isbed bedelaya haddii fiilanis isbedbedelaya ay conductor jaraan dab bay qaadsiya maqa marka condition labaad waxaa loo baahan yahay change in magnetic field lines kii horena maxaa loo baahnaa relative motion ka labaadna maxaa loo baahnaya change in magnetic field lines oo change in magnetic field lines ka keenaya ma birlab maya maya
الكترومغنت بكيمانيا الكترومغنت ايا اي كيمانيا ما الكترومغنت كما حنو باهنا هي سو دب ودليو وحنو باهنا هي ان ماغنتيك فيلد ليس الكترومغنت اللي بتبدله وحنو باهنا هي تشينج ان ماغنتيك فيلد لاينز ما كونديشن 2 This is the conductor. This is the conductor. This is the conductor. وابي relative motion relative motion هي واحد كده بيا بيرلفت number two سيدابو كده بين كراوة وابي change in magnetic field lines أو يا واحد كده بيا change magnetic field كا electromagnet condition كلا بعده حلوية قانا transformer effect other transformer هذا أيا كشقة يا حبكا transformer كا بيرلبي مدة بيصح لكن transformer كا coil با coil ده بيا this is called transformer effect generatorada warshadaha inoogu jibriyeena dabka siiya ee waa wiin ee generatoriska ahna waxa dagaata ama dabkeena generatoradu ka yimaadana birlab yar bay dabka ka birlab magnet yar ayaa dabka dhalinaysa generatoriska maxaa saasi u kala duwan yihiin ka wala soo waay toos hada waxaanu guda galeena ashirkeeni waay halkaas aad u aragto aynu ka aragno een waay Condition is necessary for automatic induction. Conditions can be marked by induction. Who are labeled in the source sheet? Labeled are one of the sources. Do not have relative motion. Can you explain what is the source sheet? One of the generator effect. Why? And condition is labeled in the source sheet. What is relative motion? What is relative motion? Condition is can be marked by induction. What is the source sheet? Conditions kala gama marmaan kala bayna soo sheegney ko waa relative motion marka relative motion ka yaa wax ku dabeeya yaa wax ku dabeeya waxaan soo sheegney ashirkeena hore relative motion ka waxa wax ku dabeeya magnet ka haddii uu arataan ka relative motion ka ida source ka dabka dhalinaysa waa magnet baan dhalinaysa relative motion maxaa jira effect ka noocaas ee birlabto dab ku dhalisa maxaa jira generator effect uu kugu agyaala effect kana waxa loo yaqaan ama soo sheenay generator effect balonaya sax condition kala baad muxuu ahaa waxa loo baahnaa change in magnetic field lines oo yaa wax ku dabeeya change magnetic field lines yaa ku dabeenaya waxa ku dabeenaya change magnetic field lines waxa ku dabeenaya electromagnet kana waa this is the source كان سورس كو الكترومغنت وا ماغنت عادية كان سورس كو الكترومغنت محل الى هذا افكت نوع اسم محل الى ما وحل جنريتر افكت با مايا وحل الى هذا ماتشوال انكشن اما ترانسفورمر افكت ماتشوال انكشن اما ترانسفورمر افكت واي هلكا هدبو حينو بلا مايا ان وحان برتا كو غودغلنا ماركا ان 10 كينيو توس بو بلا مايا وحان بلا بينا ايميكا wire baan ka bilaabaya wire dab la qaadsinayo wire ka waxa dabaynaya birlab haddii eega wire ka ya dabaynaya birlab waa condition kee ma ku jira waa wanki ila birlab baa wax dabaynaysa adeer shan su'aalood baan halka ka sameeyna shan taas su'aalood ma kan ka jawaabo cashar kee inaas u dhamaaday qaybtiina hore shan taas su'aalood ma hay ku sidee bay birlabtu wax u dabaysaa sidee ayay birlabtu ay wayrka u dabeynaysa laba goorma ayay birlabtu wayrka dabeynaysa saddex dabka wayrka la qaadsiyay birlabtuna ay qaadsiisay ama ay saaqsiisay sidee baa lagu farabadiyaa afar jihada dabka wayrka sidee baa lagu helayaa
شن شهادة دبك وارك سيبا لو بدلية كسعودي سؤال شن سؤال لود بين عشان كاكي جوابينا كو بيرلبتو سيبا ودبين يسا وارك قورمي دبين يسا دبك وارك سيبا لو قفر بدنا يا شهادة دبك وارك سيبا لو اغاني لو سوصاري شهادة دبك وارك سيبا لو قهلي شهادة دبك وارك يو شهادة دبك وارك شهادة دبك وارك سيبا لو بدلية شن تسأل لود بين مركا ميدو والبا الله سعوني سيما كان جوابتي دنافو بيرلبتو سيدي بي ودبي سا واير اي سو بالسكوت يا بيرلب سيبي واير ودبي سا كبيرلب اي واير دبي سيبي ودبي سا هاو واي دي سو دغه عشر كين كوبات بيرلب وح واير كو دبي سا وا باي ريليتيف موشن بهدي بيرلب وح دبي نسو او اي تاي هاو هاو هدي ميشا تالو وا باي ريليتيف موشن وي او لبن بيدا مر با هلكا اينو اورا كرنا ستيت اني تو ويز in which a magnet induces a current in a wire ama conductor sheeg laba xaaladood oo ay birlabto wire ku dabeynayso marka laba xaalado oo ay birlabo wire ku dabeynayso waa maxay koow waa moving the wire across the field lines of magnet laba waa moving the magnet across the stationary wire across the stationary wire relative motion kibe kala jibinayaayo oo kala sheegaya iyadoo wire-ka lagu dhaqaajiyo field line-ka birlabta iyadoo birlabta lagu dhaqaajiyo field line-ka hadii aad kelmadda magnet aad ka waayo meesha oo leedo state any two ways in which a current is induced in a conductor hadii la yiraahdo hadii labada su'aalood soo eeg state any two ways in which a magnet induces a current in a conductor waxa la meeshan gareeyay birlabti iyo oo way specific taasi specific لكن هاتيل استي تو ويز ان ويتش ا كارنت از يوز ان ا كوندكتور وا جنرال ما تقدرنا سلابدا وي ال وي دي ني ما تقدرنا سلابدا وا لبدي كونديشن ويان كو باي ريليتيف موشن لبا باي تشينج ان نوت فيلانس وا جنرال لبدي كونديشن باسا لو دغي كره هاداد كو هادي سبيسيفيكلي غدغي وايو او بيرلبت لا شيغي وايو وخ دبينيسا وا جنرال او لبدي كونديشن بيلوغي انو شرحي با هاد شيغي سمخا واي وا كما كا وايركي يا بيرلبتي واي هي This wire kwaka magnet kwaka and this the magnet and this is a meter ama galvanometer wa saacadii ku sheegaysay in dabla qaasay wire ka in wire kan dabaysmi bi ku sheegaysa a meter bala istimaala ama hal istimaali kara mahay galvanometer no istimaala a meter wa caadi galvanometer no sax galvanometer labada wala istimaali kara sax way wire ki sara loo dhaqaajinay sara iyo hoos wuxuu dhigaa marka wireka field line ka kor loo dhaqaajiyo saacad waxa uu dhaqaaqaysa one side hadii wireka hoos loo dhaqaajiyo the other side way hadii wireka sare iyo hoos loo dhaqaajiyo wuxuu dhaqaaqaysa to and fro right iyo left sare iyo hoos way sare uu dhaqaajiyo maxaa ku dhig dhinac uu dhaqaaqaysa hoos dhinac kale سري هوس لبدا دينابا واي هادي لا اسك دخديغو اف ذا واير از هيلد ستيشنري از ذا ماجنت ولا اسك دخديغي يا ولا دخديغي قودا هادي لا اسك دخديغو او كليا سال اسك دخديغو ستيشنري يربطو دقاقميسو ما دقاقيسو وخا كلو انا يربطو دقاقين هادي واير كفيل لينك لوغو دقاجي بارلل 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 سا parabro hadina dhaqa parallel if the wire is moved parallel to field lines saaso dhaqa parallel ilbado dhaqa qameeso labada jeerba ma dhaqaaqdo hadii la iska dhixayo iyo hadii dhaqa parallel waayo maxuu dhaqa qowide waxay labada jeer u dhaqa qowide laba jeerba dhaqa qameeso waa goorma waxaan dhaqaaqayn waa saacadani saacadaas exactly imi ka dhinac aan dhaqaaqdaysa mar dhinac aan bay qabanaysa marna waxa dhaqaaqaysa dhinac aan iyo dhinac aan labada dhinac laakiin waxa isiroga taagnaan saan dhaqaaqayn waxaan dhaqaaq sameeyneen waxa dhigaa ta the needle of meter does not move cool laba jeer dhaqaaqmayso ko if the wire is held stationary instead of the magnet
هادي وير كلاس كان يحدق فير لينك بلفت دقائق مش رمخا لبا if the wire is moved parallel to the field lines هادي وير كفير لينك لو دقائق شيء parallel لبا أشرب دقائق مش وام حسبة بتو دقائق ويسي حلو دقائق ويسي no magnetic field lines are being cut وح magnetic field line أحبان لا شرين ودي كونديشن كان وخوها كات ان لا سمعيو فير لينك بلفت لا شرو waxa loo yaqaan phalagus linkage wan la hela linking phalagus linkage wan la hela oo la jara fiil in iski bilaabto u gooya conductor marka taasa meesha ka baxaysa marka labada xaaladoodba no fiil in is are being cut labada xaaladoodba marka waa maxaa waa one wire stationary when wire is held stationary لابا if wire is moved parallel لابا دا حالو با وحبا لما دب مجرو وحبا لما قاسينا يو why دب لو قاسينا why دب كم حلو سميس وواي لابا حالو با وحبا لابا حالو دب كو سميس وواي او دب كو دلن وواي محاي انسر كم حان كو جوا مر كان كوري وهو دب كو دلن وواي no feelings are being cut no field lines are being cut wax magnetic field ani saban la jareen cut in baan jireen marka labada xaaladoodba way and simply halka aad waxaan ku sheegnay maxay and intii imikan ku hadalna waxa kamida and markasta oo wire kama kasto lagu dhaqaajo field line iska bilaabta irbadu dhaqaaq bay sameeyaysaa hadii lagu dhaqaajo one direction hoos oo kale dhinac bay dhaqaaqaysaa hadii lagu dhaqaajo sare dhinac kale dhaqaaqaysaa hadii sare hoos oo dhaqaajo laba dhinac bay dhaqaaqaysaa way marka halkan maxay noogu muujisan daba halkan bay kugu wada cadahay halkan waxa kugu adeegsaa tiri one wire is moved across magnetic field line a small electromotive force is induced in the wire so that if the wire forms part of complete circuit the electromotive force makes current flow in a wire and the pointer of galvanometer deflects to the left or right of the zero depending on the direction of the induced current intaas ku xirad halka qod kelmad baynu ugu soo koray waliba form 3 ba ku dhigtay ee xasuusiye kelmada electromotive force xooga danab hayaanka Soomaaliya kelmada Soomaaliya electromotive force waxa weeyaan waxa weeyaan salaahan oo kale imika ee bateriga marka soo qaada bateriga caadiga ee wire ku xidhan ee lambad ku xidhan maxaa sababaya inuu dab qulqulo karat inuu qulqulo karat ka qulqulo maxaa cause kareynaya soo bateriga ma aha way bateriga marka waxaa la yiraahdaa bateriga isaga ayaa push kareynaya electronicska wireka it delivers the electrons of the wire isaga electronicska deliver kareynaya push kareynaya imika wadnahaaga waxaa la yiraahdaa heart pump waxaa leh waa blood pump buu nahayaa dhiigu tuura pump karaya maxaa sababaya dhiiga ka tagay wadnahaagu inuu jirka u dhawaado gaaro dib ugu soo noqdo waa pressure ka wadnuhu dhiiga ku tuurayo muruqyada isticmaalaya wadnuhu sida maartay wadnuhu yahay blood pump ku yahay maartay bateriga waxaa loo yaqaan electron pump oo wadnaha electricity ga bateriga marka electron pump yahay laakiin baterigu ma laha de baterigu ma laha muruqyada wadnaha ma laha de wuxuu leeyahay waxaanu wadnahaagu lahayn bateri gu leeyahay wuxuu leeyahay tamar ku kaysan oo la yiraahdo chemical energy bu leeyahay dabeetana tamartiisa chemical energy ahayd ayuu baterigu u bedelaya electrical potential ju bedelaya tamarta electrical energy ga wadata charge ka siinaya charge ki tamar ma helay isagoo 5000 oo joule tamar ciidda ka wadata tamarista ayuu soo dhaqaaqaya waxa wax dhaqaaja waa energy weeyaa tamar bu kala soo baxay marka baterigi tamarta charge ku soo qaatay waxa jidgooyo ugu jira wayrkii blambadii wala sugaya jidgooyo wada jiraan waxay doonayaan tamarta kala haraan charge soo qaad dabeytana si ugu la harayaan resistance-kooda u goynaya midba midku ka resistance fara badan yahay ayuu energy badan ku helayaan way iska caabiya naga joobi koornayaan soo dhexmarna inta uu iska la charge ku iska la luushay xoogaa buu dhiibayaa charge ka tamarta istaad dabeytana wayrkii iska qabanaya ma soo yaru dhiibaya wayrkii ma soo wayrkii ka dhiganaya inta yarad heat ka dhigaya heat ma soo soo dhaafaya masuul lambadii iska qabanaysa diidiisaba wuu ku rafanayaa tamar badan buu siinayaa lambadii
magnet fiiran iska bilaabta markaasuu dabaysmaya conditionkaasaa ku xiran dabaysanka waa way magnet fiiran is of magnet markii hore waxaanu sheegnay laba jeer baanu waayrku dabaysmin kow haddii fiirlaynka bilaabta layska dhexayo laba haddii loo dhaqaajo fiirlaynka si baarla logu dhaqaajo baarla waa maxay sababta u dabaysmi waayey ansarka waxaan idhi wuxuu dabaysmi waayey labada xaaladoodba no magnetic fiirlanis are been cut oo maxaa meeshaba ka baxaya c cubic t oo ahayd cutting creates current goyntu waxay abuurtaa dhalisaa dab markaa katikiiba meesha ka baxaya haddii layska dhexayo ama loo dhaqaajiyo baara loo dhaqaajiyo labada xaaladood waaye marka wanaka sii raacnay there is no current induced if the wire stationary or smoother barrel to field lines sababtana waynu sheegnay waxaynu ku sheegnay labada xaaladoodba no magnetic field lines are been cut waa labada xaaladood waaye su-aasheenii saddexaad maxaa ahayd sidee baa lagu farabadin karaa dabka wayrka la qaasinayo waxaynu ka soo gudubnay goormo ayuu wayrku dabaysmaa sidee buu dabaysmaa labadaa jawaabood waa haystaa ta saddexaad sidee baa lagu farabadinaya sidii lagu badinaya dabka wayrkuna waxaanu gudbaynaa qeybteena labaad dabka wayrka la qaasiinayo wayrka dabkii la qaasiiyey ee birlabtu qaasiisay waxaa lagu badin karaa saddexaad waxaan ku ihi speedka farabadiya speedka laba strangaska birlabta farabadi saddex lingaska wayarka farabadi saddexdeeba waa kuwan waxaa ihi markaa the strangas of music electromote force ama the sas of music cratina wire can be increased by co maxaa ihi waxaa lagu farabadin karaa number one waa moving the wire or magnet faster waa speedka farabadi number two waxaan ku farabadin karaa waa using strong magnet adoo farabadiya strangaska birlabta iyo increasing the lengths of wire in magnetic field waa using strong magnet iyo increasing the lengths of wire in magnetic field saddexaas haddaba intaad ingiriisa qaybi lahaydeen si ka fudud baan haddaba idin sheegaya saddexdaa maaragtay farabadinaya saddexda qodob ee lagu badinayo dabka la qaasina wayrka kelmadaha ha qaybin laakiin waxaad qaybtaa qaacidadan electromote forceka wayrka la qaasiyo waxaa lagu helaa qaacidaasa lagu helaa waa EMF waa BLV B-du waxay u taagan tahay strangaska birlabta L waa langaskii fiiduna waa speed markaad qaacidaa saddex xaraf qaybtaan EMF equal BLV haddii lagu yidhaahdo state any three ways in which induced creatinine wire can be increased sheeg saddexaaboo lagu badiyo dabka wayrka intaad ingiriisa xasuusan lahayd waxaa xasuustaa EMF waxay qaacido BLV ha B waa strangas ko increasing strangas of magnet L increasing the lungas V increasing the speed saddexa weya marka xarfaha kaaga dhib yar adigoo sintinisida qayba marka electromote forceka la qaasiyo conductorka waxaa lagu helaa mar kasta formuladiisu waxay noqonaysaa this formula waa B-daasi waa strangaskii birlabta waxaa leedaa B-da magnetic phalagus density baa leedaa markaa birlaba birlabtay ka magnetic phalagus density fara badan tahay ayay ka awood badan tahay ka strongsan tahay markaa B-daasi waxay u taagan tahay waa strangas of magnet ama waxaa leedaa magnetic phalagus density magnetic phalagus density baa oonaya magnetic phalagus density oo kugu taagan strangas of magnet kugu taagan awooddii birlabta B baa loo qaatay form two baad kasoo dhigateen waxaa la yidhaahdaa halbeega lagu cabiro tesla waxaa lagu qeexi jiray waa xooga ku dhaca wayr dherarkiisu hal mitr yahay oo sidab halambiyeera waxaad ku heli jirtay formula ahaan b-da b waxaad maxay qaacideedu f I l ba ahayd formulada ugu jiray markii lagu qaadanaya form two-a markaa is the force acting on a wire carrying a current of one ampere ama is the force acting on a wire of lengths one meter carrying a current of one ampere baad ku qeexi jirtay halbeegeeduna tusubaha marka awoodda birlabtii kuu sheegaysaa l shir maxay u tahantay shaasi waa lengas fiidaasi maxay u tahantay fiidaasi waa maxay waa speed hoostay saddexdiba kugu yaallaa saddex hoosayna u yaala markaa saddexdaa qodob baa saameynaya xitaa si kala loo dhigi karaa lagu odhan karaa sheeg saddex qodoboo saameeya sayska electromote force la qaasinayo conductorka maxaad odhanaysa waxaa saameeya kow increasing the lengas waxaa saameynaya kow the lengas of wire strangas of magnet
speed in which the wires moving. صدح قضوا بالصامية. إيه صدح قضوا بالصامية شيء. يستوى لوفر بدي أواك على جارس. واسكمل لكن سيدا سنتينس كيو قولي سبكة الدوناني سا. وهي هي سؤالش أن إنه جو حتين أفراده حنقولني سا. سيدي بقى شهادة دبك وير كلو بدلية. شهادة دبك وير كسبة لو بدلية. شهادة دبك وير كحلو جو بدلية لبقى قضوا. كو ويدو اللي بدل عرش كموشن. والسؤال الدويتي ما كان واير كهوس ولا قاتيو في لينك. يا ما كان كرو دقاتيو ساعات مسؤول عبر دقاقسي مايا هذان هو صار قاتين عبر دقاقسا سرنا إن أكله ما كان هذا دارش كموشن كبديشان شهادة ضبكم نسبة ليسا قدم كل بعدنا وحويا أنا جو بولار تيجي بلبت بدله هذي هالك النارض بولا هاي النارض هالك النارض كعيد ما كان يجي صوت هالك النار وسوي دارنيا ما كان لبضع حب ما كبدي لي كنا وسؤالشين أفراد وديس ون كويشن فور and وحاكو Either the following will refers to the direction of this current in a wire. Well, what refers to the direction of the motion? It refers to the direction of the magnetic field lines. I go check the dip, check the motion. I go check the magnetic field lines. I go check the motion. I go check the motion. بالربط السبب وير كوطة بيسا، قرمي طبعا نسا، طبق وير كسبب الغفرة بدنيا، شهادة طبق هو طبق وير كسبب الغفرة بدنيا، طبق وير كسبب لوب بدليا، يو تقدم بيسا واتا، شهادة طبق وير كسبب لجوه ليا، شهادة طبق وير كسبب لجوه ليا، واتين وجود بيسي، واكن، شهادة طبق وير كوحد كويليسا، فلمنجس رايت هاند رول، هذا يلا صعدة. شهادة طبقة واير كوحة تقول إذا جعنتي مدكتها ديار صانسا صدق هذا فرادة جعنتي بدي تساس أرنسا وين فرت فرق استاتك الله هذا رايت أنجل 90 ساس إنغونس فراها جا فرتي كوباد ما هذا فيرست فينجر كي فرتي كوباد واش أفر فرادة يصول ويجي يصول كوكا كار فرتي كوباد واتا ومردو سده فرتها كوباد لحق كوش يجي سال direction of magnetic field lines waxaad u jeedinaysaa south pole ka birlabta taa south pole jeedinaysaa south pole fartaadii labaad waa taa waxa ku sheegaysa direction of the current jihada dabka ku sheegaysa dabka waa ka doonayna inuu qadeeg suulku direction of motion waxaad ku xasuusanaysaa madqaana sadexaada waxaad ku xasuusanaysaa midwaa waxa weeyaan waa first finger first iyo second finger iyo thumb first finger kan hawin afta waa field lines ku jeedinaysa min sound ku jeedi second finger kan xarafkeeba weyn sida waa current kana field lines ka u jeedinaya daarashka field lines ka and maxaa weyn tamka emta oo maxay motion socodki haga loo dhaqaajinayo motion marka haga wire ku dhaqaaqayo suulka u jeedi tan u jeedo socodka tani barta eegto dabku socdaa sada haga fardeen raidan gal haadaan sada haday saat night way and way hadaba uu kaalay bal waxaad ka soo qaadaa imika tusaalahaan north pole kii imika halka bin ugu yaalla waad aragtaa dista north pole fiilaniska xaggaas ay socdaan xagga bal motionka sare ka dhig maxaad haysataa motionka iyo upward motion upward ah waad haysataa up aan isticmaalaynaa polaritygiina dhaarishkeedu waa taa saasoo socotaa way salax fartaadii salax markaa haye halkan ayaan ka fahmayna kana ku idinku faasinaya kadib xagga tigina saas u yaalla wireku xaggaas ayay u socotaa xagga waxa uu socdaa field lineski mar walba taa south pole jeensa south pole wata motionki waa sare farti dhex halka eegta saas eegta xagga sidaas u dabku wireka u raaya daarish karad ku waka taasa dabka ku sheegaysa inta badan ardayda way ku yara adagtay faraha soo qaarba saaranaya si maqas saalihiin sa waxa kaga fudud sidan bal si kala idin sameynaya
سلام عليكم تاسو خان كدغينا با سي اسكو كابان افرتا فرض وها ويان وا صوت بلو جيدي كان هو موشن هلكا دخدا ايا دبك كو شيغيسا بطا ايا كرات كي نقونيس هلكا مقابل هذا كنت تنكو ابلاي كره ساسه هيت واكا دخدا هلكا غانت دخدا ساسو راعي سويرك هلكا سوا مخاي برتا دخدا مخاي هيت كرنت انتن مخو جيديا صوت بولك كان هو موشن موشك ما كان صاص حرقين وياه موشك واقع صوت بولك نواقع فرتي حقا بيعتك على عش واقع دب طبك This is the current سانو صحراء سو صعو ساعدي حقا سوشيدي حقا ساعدي قلتي وادرته معرفش كفرت كان نوع عاسك ساعة وحلو يقانا anti clockwise وحقنا ساعد أصعن وanti clockwise ساسو صعنيا anti clockwise وعي بالهد بدله خاص كده كده هذا خاص فريق ولا كله ما كان ساعة هذا خاص معني سول كحكيس كبدليه إلا سول كموش كهاي سول كخاص بنقنيا تنا هلكيدي هلكأكت وعي بتشيك ما ركوا راح حقن بهيد إيمان كنا حقي كلاقات سيدي كلاره وموش هو هوس صوت هو سيدي سي هلكي هلكي على عشرة لحد وقت حقا وي مركا واكن أما وي شهادي دبك يسبدلي يسبدلي ساعدي حاجة كلو اللي حنيسا نعرفك وي اسكو صوت وطو بحوت ما ده شنتي سؤال صارف فسكرايا كو سيدي أي برلبت برلب سيدي بيوت بيت سواير جواب تشايا باي ريليتيف موشن قرما أيو واير كوت بيت سمايا مرك في لينسك برلبت الله ترى سي رايت أنجلا صدق وضب أوفر بعدين يضب كواير كشايا وانكريسين أما موف إن دواير فاستر أما انكريسين دي سبيد انكريسين ده لقى سواير يوسين سترون مغنيت سيديبا جهة دبك ويرك لو بدليا لابا قدو يدو اللي بدلو جهة دبك محاي جهة موشنك يدو اللي بدلو محاي نارشك فير لينسك نارشك فير لينسك تودن بيسي محاي هيد سيبا لغو هلية جهة دبك ويرك صدحا فراد تاسم حاي شاكتا فير لينس تنى كران تنى حاكوش ايسا موشن انتا بدن صدحا فراد هدي حتى عرد لغوي ديو وحلقا يابين لغو صورو لغو نارش نسكو دا شاي سي 2008 كنت تيم تحان كيف ما فورك اللي ويدي لابد يكون استيتي قعنت على الصورة ما صار فراح عشان الشيء اللي ويدي ما كانت تاسوا فيرلين وكارنت وموشن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.